qofkaas maxamed cumar cabdi oo lagu caleemay saray deegaanka caleer oo ka tirsan degmada xarshiin ee dowlad deegaanka soomaalida ee itoob ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada somaliland ee hargeysa waxaana duleedka koonfureed ee deegaanka abaarse kaga hortagay salaadiin cuqaal waxgarad waayeel xubno ka tirsan xukuumadda somaliland dhallinyaro iyo haween markii ugaasku uu soo gaadhay duleedka deegaanka abaarso waxaa halkaasi hadalla soo dhaweyna ka jeediyey suldaan shariif batuun iyo cabdilaahi aw cali axmed xafladdan halkan waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa maxamed cumar cabdi oo lagu soo caleema saaray caleed dalkiisii labaad ama deegaankiisii labaadna maanta jooga oo yimi geeliisiina halkan nimankay naga dambaysa ayuu daaqayaa iyo beerihiisii waa laba dal leh waa laba tol leh dhan walba wax uu ka yahay aniguna maanta waxaan u dhammaystirayaa beesh habarowol waa laba caaro iyo calool labadeedii caaro anigu caaradii bari baanay isna waa caaradii galbeed labadeedii caaraa wada joogna sidaasuu ku dhammaystiran yahay waxaa kaloo idii sheegayaa waxa weeye intii hore howluhu ku jiray nin adag buu ahaa hal adag buu ahaa hawshii uu qabanayey maanta waanu u beddelay hubkii wuu dhigayaa hawl kale qaban maayo waxaanu ugu beddelaynaa karaamadii waa karaamadii ciddu habaaro iyo cidduu duceeyaaba maanta way sallaxan tahay sidaasuu ku dhammaystiran yahay oo aynu ku soo dhowaynaynaa waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimid soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha yaasuf ugaas maxamed cumar cabdi oo lagu soo caleema saaray caleyd oo ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida etoobiya maantana soo gaadhay caasimadda hargeysa dadkan aadka u tirada badan ee leh salaadiinta cuqaasha waxgaradka odayaasha iyo saraakiisha sare ee xukuumadda dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin ururweynaha ballaadhan ee haweenka reer somaliland ee iyaguna ka soo qayb galay soo dhoweynta xafladda waxaan idin leenahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin xildhibaan maxamed baaruud shido oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland iyo abwaan cabdi aadan xayd cabdiqays oo si isku mida u sheegay inay si kal furan ugu faraxsan yihiin una soo dhoweynayaan ugaas maxamed cumar cabdi ugaaskii guud ee beesha yaasif maxamed cumar waanu ku soo dhoweynaynaa annagoo dhan baanu ku soo dhodhoweynaynaa si wanaagsan baanu ku soo dhoweynaynaa soo soco ugaas horta maanta waa maalin farxad leh runtii sidaa uu sheegay cabdilaahi waxaanu maanta hawsheedii soo dhoweyntii boqorka yaasif boqorka guud ee yaasif ee lagu caleema saaray degmada xashin ee kililka shanaad ayaa soo dhoweyntiisi aanu waday oo taa socota ah aanu u taagannahay haddii aan la idmo runtii boqorka waa nin aanu aada u xulanay diin ku xulanay dhaqan ku xulanay bahda runtii dhaqanka ee uu ku biiri doonana nin ay aada magaranaysaa magaranaysaa raallina de hore way uga noqdeen iminkana ma garanaysaa marka ay wada shaqayntooda bilaabaan waa nin aanu aada isu leenahay runtii oo hawshiisa uu gudan doonaa haddii ay tahay ta reerkee hoose iyo haddii ay tahay ta dushaba dulqaad baanu ku ognahay dadku waxay odhan jireen oo ereyada lagu dari jiray suldaanka waa inaan laga hadhin la xoleeya arrin ahaan baa nan kaga hadhin annagu laakiin waxaa meesha taalla xoolayntii isagaa inuuna xooleeyaba oo dadkaasi jidicdasan uu xooleeyo ee reerka ah ayaaba laga sugayaa laba boqol halaad baa halkan ugu xaraysan bayaac mushtar weyn weeyaan runtii nin maanta baahi aanu leenahay baahibaa ma garanaysaa jirtay oo baahida hala baahidiisana hala daboolo maaha waa wax ilaahay mahadiya soo dhoweyntan loo sameeyey ugaas maxamed cumar cabdi ayaan loo kala hadhin iyadoo intaa kadibna gaadiidkii tirada badnaa ay u soo gelbiyeen dhankan iyo gudaha magaalada hargeysa maxamed cabdi qarinle telefishinka caalamiga bulsho
هرجيسه.